Wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ayaa shaacisay in la xiray 15 qof oo sida la sheegay ay qorsheynayeen in ay weeraraan safaaradda Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dawladda federaalka Itoobiya. Sidoo ku cadbayaan ciidamada sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hub waxyaabaha qarxa iyo dokumentiyo. Waxaa sidoo kale wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya ay sheegtay in qalabkan iyo 15 qof ee gacanta lagu dhigay kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada sirdoonka ee dalka Itoobiya. Bayaankani ayaa lagu xusay in dadka gacanta lagu dhigay isla markaana iyaga oo wakiilka koox argagixisnimo oo shisheeya ay doonayeen in ay weerar ka fuliyaan safaaradda Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Koox labaad oo laga shakisan yahay ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay maleegi doonaan weeraro lagu qaadayo diblomaasiyiinta Imaaraadka Carabta ee ku sugan dalka Suudaan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in sirdoonka Itoobiya oo kaashanaya dhiggooda dalka Suudaan ay u suurto gashay in ay burburiyaan shabakadda kooxda argagixisada isla markaana ay fashiliyeen weeraro lagu qaadi lahaa safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin dalka Suudaan. Laamaha amaanka ee dalka Itoobiya ayaa dhanka kale sheegaya in ay wadaan dadaallo lagu soo qabanayo 22 qof oo kale oo looga shakisan yahay inay ku lug leeyihiin weerarkani lagu qaadi lahaa safaaradda Imaaraadka Carabta ku leeyahay Itoobiya iyo sidoo kale dalka Suudaan. Ilaa iyo iminka ma jiro wax war ah oo ku saabsan arrimahani oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta. Ma ogtahay in ay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shaqsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.